Ladies and gentlemen, it's an honor to welcome you all to inaugural meeting of this Somali Partnership Forum. مدنيال يا مروين وحشرف ونياه إن الدمانت اللي دكتور دوي فرتان كسرقة إسكاشية الصومالية كاسو كنا عيا مجالة التاريخ جاه مقدسه مجالة السؤال وكنا نقالها يدقن كتاريخ جاه الصومالية مركان دبوا نقر نجيتو طبعا ومجالة إلى حد كوسع تين نقطة مرن كأمومي بسنة جناع سجا جيسك أفريقيا برجع الدحية وحكسي دمبية وعاصمة الدول كفانة يجوبن مديسة يتاريخ ديسة إنه أسمى سجارة. And independence in forging its own path. Your Excellencies, ladies and gentlemen. مدنيال يمروين صدق كيسنا يقدم بذلك يشعب كصوماليين وحيابها لدى وحي أهايين كرقيب سنان أمن الرأي إمام الحمو لكن قرن كصوماليين ومدأ كيسله حتى نوحى أكوس عدا وددي سك وشدا وحنو نهاي قرن أتكيسله أمد قان يشقق عذب وهي دلكوله تاسنا شكل يقومجرو أنت حرم كله هلكم أو مقدشنا لدكن وحندنا سنة هي عقباتها نقالة أمان يمتك بالشأن هيسته بس أود جن عستا الصوماليات وكوريسا يدو إيجران توي جن عسياد وليته تاسو كدلته جن حميدة ودلكو كتشري سنة ذي هي لصور ضعفي بس الشعب كالصوماليات كغسو قد بيعت كيسي اللي جنان. The ability of Somali businesses to thrive, despite the harsh economic environment as a result of poor governance over the last decades. It's testament to resilience and ingenuity of the Somali people. With the reach of our goal, with our global diaspora, and the return of many highly educated and technical. waxay cadeynaysaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku ansadeen mustaqbalka umadooda maadaama ay ka yihiin bulshada 775 guud ahaan waxay taasi xoojinaysaa in Soomaaliya mustaqbal ifay u bariyay. مدنيال يمروين حكومة الفدرالية الصومالية وحيسيب بوحدة وقتها إن يسارين شقوين مهمة أو دقدقة إن لو فريا أيتها سيدا سلا مدهنا ومهم إن باش عالم كأي وعي جودة جليان إن حكومة الفدرالية الصومالية وحيابها أوقف صومال لحدي براد إلى صار ضعفي وحبدا أو كمذا إن كفلين تاجردين يقرب استاجنا وحن حفيزك قبل نسيديد بلاد كهر إلى وقتياس وحن بلوني أما حقيقينا وحبدا أو دب وحاجاتنا وحن قرشينا جدول الحبر الله بس أجندها مهم كأه إلى هذا وحن برلمان كأنسحي شرعيات دي أجوبة نت الهرجي وحدين شرعية تمشرعي طبعا كم إذا واقبيو وحن شرعية ذا كم إذا شرعية إسجارسينتا شرعية الله دجالنا كمسوقة شرعية مامل كمالية الدولة ده يا شرعية الله دجالنا كجسدا kuwaasoo dhammaantood asaas u noqonaya 3 tiir ee maamulka yaga kuwaasoo ah daafurnaan dhaqaale ururinta dakhliga gudaha ammaanka iyo yareynta saboolnimada that are all foundation for the 3 pillars of our administrations, namely anti-corruption and economic transparency, security and reduce poverty, as well as military pension, in order to ensure Somalia once again holds its sacred covenant with the veteran of our armed force who pledged and were prepared to pay the ultimate sacrifice to keep our nation safe. Your Excellencies, ladies and gentlemen. مدنيال يمروي سكة 7 وقيب كمل استراتيجية يدا وحشك أهنا نوجا مجرم سيدي أي نوجا جو أنتهي إن أفول النور ربطان كشعب كصوماليات inuu ka tago talada hab qabiil uu ku qaybsado uu na guuro hab dimuqraadi ah oo leh matalaad dhab ah la islaana xisaabtami karo si taas aan u xaqiijino waxaan bilownay talaabooyin aragti fog leh si loo xaqiijiyo xasilooni siyaasadeed oo muddo dheer waarta iyadoo looga sii gudbayo horay loona samayn doono dib u eegis dastuurka qaranka oo dhameystiran taas oo adkeynaysa aasaaska dhismaha hannaan sharci ah oo adag oo ka shaqeeya danta shacabka Soomaaliyeed sidoo kale waxaan garowsanahay in doorashada hal qof iyo hal cod ay sal u tahay siyaasadda guud ee Soomaaliya waxa kale oo jirta in la isku raaco waxyaabo badan waxaan hadda bilaabaynaa la tashiyo ku saabsan qaabka matalaadda ugu haboon ee doorashada anagoo kaashanayna hay'adaha aan wada shaqeyno ee xubinta ka ah dawladda federaalka ah si loo xaqiijiyo doorasho guud oo dhacda 2020ka and constituency with our institutions and our partners in the federal member states to achieve universal suffrage in 2020. This will be the cornerstone. Taasina waxay u dubdhaxaad u tahay damaanad qaadka xasilooni siyaasadeed iyo sharciyad xoog badan oo hesho xukuumadeena qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay. Qaabka kale oo aas u ah xoojinta iyo deganaanshaha siyaasadeed ee dalka waa awoodda aan u leenahay inaan horumarino nidaamka maamulka ee federaalka ee nagu haboon. Waana sababta aan u galnay heshiisyo is-afgarad oo muujinaya دورك إيه مسؤولياتك كالدوان إعدادك كلك تله سيد بوجيس لما يصير لو قسم يدستورك سكس تبعاته وعند الرجلين الناحيرك إيه ولا شقين تأنا للنهاية دولة ده حمناها كأه دولة ده فدرال كأه. However, at a more practical level, we will seek to enhance the effectiveness of the communication and coordination between federal member states and the federal government for the sake of clarity. haddii aan intaas ka sii cadeeyo iyo ogolaada inaan mar kale idin xaqiijiyo in federaaliyadda dalku naga go'an tahay waxaan aaminsanahay oo idin xaqiijinaynaa in dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ay muhiim u yihiin si loo helo maamul baahsan iyo matalaad dhab ah waxa taas tusaale kuugu filan in dawladda federaalku ay ka ciyaartay kaalin muhiim ah oo dhexdhexaadineed heshiiskii ay wada gaareen dawlad goboleedka Galmudug iyo ahlu sunna wal jamaaca We are equally committed to uphold Si kasta haatee waxaan ballan qaadaynaa inaan si siman u gudano xuquuqda uu nasiyay dastuurka ku meel gaarka ah xuquuqdaas iyo midda ay leeyihiin dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalku waxay kaalin aas ah ku leedahay dib u taagidda dawlad siyaasad ahaan dhisan xaqiijinta arrintaasna waa mid ka mid ah caqabadaha hor yaalla oo aan xalkooda xaqiijin doono sidaas awgeed waa in habka federaalku xaqiijiyo qarinimadeena iyo in aan doorano siyaasado ku haboon dalkeena si aan u helno nabadgelyo buuxda barwaaqo midnimo iyo xasilooni daba dheer oo uu qaranku helo maamulidda iyo qaabdhismeedka cusub ee wasaaradda amniga gudaha aasaaska golaha wasiirada amniga gudaha golaha taliyayaasha booliiska iyo kooxo farsamo oo la shaqeeya booliska qaranka waxay tusaale u tahay sida ay uga go'an tahay hay'adaha amniga heer federaal iyo mid dawlad goboleed inaan la dagaalano si wada jira halka cadow ee aan leenahay waxaana aaminsanahay in maamulka la daadijiyo ilaa heer degmo waxaan sidoo kale ka dhaleegsanahay in hagaajinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ay wax badan ka tarayso nolosha shacabka guud ahaan diyaarinta adeegyada aasaasiga ee ah bulshada iskuulada daryeelka caafimaadka iyo abuurista shaqooyinku waxaan shaki ku jirin inay ka qayb qaadanayaan xasilooni siyaasadeed ee dalka uu helo waana sababta keentay in maamulka iyagu muhiimad gooni ah siiyo dib u qaabaynta maamulka maaliyadda dawladda sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan idin sheego 3 meelood 2 meel barnaamijkii labaad ee dabagalista hay'adaha lacagta adduunka ay ku sameysay xarumaha dawladda waxaan rajaynayaa inuu dhammaan doono 10ka cisho ee soo socota hirgelinta arrintaas ma ahayn mid sahlan siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba laakiinse waxa ay tahay oo ahaan doonta muhiimadaha iyaga koobaad maxaa yeelay xukuumadani waxyaabaha ay u danaynayso ugana shaqaynayso soo kabashada dhaqaale ku iman mayso haddii ay meesha ka maqan yihiin hay'adaha caalamiga ah ee ku shaqeeya dhaqaalaha waxaa higsigu yahay inaan yareyno saboolnimada 2% sanad kasta inaan abuurno shaqooyin inaan diyaarino fursado maalgashi ee dhanka beeraha xoolaha iyo kalluunka waxay noqonaysaa dib hadii uu meesha ka maqan yahay qorshaha dawladda ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha laakiin waxaan ogsoonahay inaan awoodi karin dib u hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha ilaa culayska deemaha dalka lagu leeyahay laga qafiifiyo maxaa yeelay si loo dhiso kaabayaashan waxay u baahan tahay in maalgashiga caalamka aan furno haddii si kale aan u dhigo haddii aynaan samaysan karin wadooyinkeena si ganacsatada yar yar ee beeraleyda xoolo dhaqatada iyo kalluumaysatadu ay wax soo saarkooda u keensan kareen suuqyadeena markaas waxa si adkaanaysa hadafkii aan ka lahayn inaan yareyno saboolnimada waana sababta aan u aas-aasnay golo qaran oo dhaqaale si looga faaloodo loona adkeeyo maslaxadeena dhaqaale iyo muhiimadda ay siinayso xukuumadda federaalka وأقول أسود درندرية قالها وزير ذا عقبتها يفرصها نقالة هيست شعب كصوماليين يسيد أبو فضون اللغة فائدة سنكرو مدنيال يمرولين أنت لحد تشقالي سنت درندرية تاسي ومد واجب نقوه معهن أكليه إن ذلك هو مركز يكون حران تاعي بس إن أنسيدو كلا وجهر تجمع حكينا ماذا waxaan u baahanahay inaan shaqooyin abuurno si aan u soo jiidano qurba joogta si aan uga badbaadino dhalinyaradeenna aqoon yahanada ah inaan nolol u raadsan wadamo kale annagoo kaashanayna dawladaha aan saaxiibadanahay waxaan ilaa iyo hadda abuurnay shaqo 5,000 oo dhalinyaro ah kuwaas oo jooga dalka qaybihiisa kala duwan waxaanu higsanaynaa inaan abuurno 20,000 oo shaqo dhamaadka sanadka soo socda waxaan qaban doonaa inta wax ka badan si aan dhalinyaradeenna uga baajino inay dalal shisheeye aadaan tani waa tusaale ka mid ah higsiga iyaga asaasiga ah si aan dalka ugu soo jiidno maalgashi ka yimaada caalamka waan dareensanahay in dawladaha caalamka ee aan saaxiibadanahay aanay isku biimaynin maalgashi Soomaaliya balse waxaan idinkaga fadhinaa inaad naga sugtaan fulinta dhanka iyaga waxyaabaha aan ku heshiino kaasina waa mabda isla xisaabtan wadaaga ah ee aan aaminsanahay we need jobs to retain and returning the diaspora and we need jobs to stop our brightest and more ambitious young people leaving to seek a better life elsewhere. Together with assistance of our international partners, we have created jobs for 5,000 youth across the country and are aiming for further 20,000 in the coming year. However, we must still do to retain our young people. The initiative is a primary example of the way we wish to see our international partners engaging with us. We understand that we ask of international partners is to take risk and invest in Somalia, but equally. We ask you to hold us to task to what we agree on our part. This is the principle of our mutual accountability. Your Excellency, ladies and gentlemen, on the security front, مدنيال يمروين هدي أن أمني كحلا مدنياش الشرين للجوي شركة أمانك واحد مقشين سدا أن وحقا قبني أمانك يوحيابها النوجه الجلدي ستانك أمني كغرنك النجو قيمين إنه الجلد إذا ماذا قلبك سدا يكون بوليسك يهرمرين تقرشياشة استراتيجها أن كوب حدهن مشاركة إذا ماذا حبكو توين أجارة يا أبو تانك إذا ما إسكو لفه وكشقي أمني كعاصمة waxaan idin xaqiijinaynaa inaan sameeynay waxyaabahaas oo dhan annagoo aaminsan ka dawlad ahaan inaan qaban karnay iyo taageerada aan la garab istaagnaydeen dawladaha aan saaxiibadanahay haddii aanan qabanin waxay noqon lahayd dib u dhac kale isla xisaabtanku wuxuu ka bilaabanayaa annaga shacabka Soomaaliyeed wax xaq u leeyihiin inay nala xisaabtamaan heer federaal iyo mid dawlad goboleedba waxaan ka shaqayn doonaa inaan xaqiijino siyaasadaha nooga degan arrimaha bulshada dhaqaalaha iyo amniga si shacabku u gutaan nolol maalmeedkooda si wanaagsan si aan u fulino hawlaha iyo ajendayaashan hor yaalla sida ugu dhaqsiyada badan waxaan beesha caalamka uga baahanahay inaadna garab istaagtaan oo aadna aamintaan inaan hawshaas fulin karno annaguna waxaan diyaar u nahay si ixtiraam ku jiro inaan isla wada xisaabtano economically and security-wise. Implementing quickly the agenda we have articulated to the Somali nation requires the assistance of international community. We ask you to take a leap of faith in us. We stand ready with open arms for a platform of mutual respect and accountability, but above all. balse intaas oo dhan ka hor waxaan idin leenahay barnaamij kasta oo aan fulin doono micnaheedu waan fulinaynaa waaye waa idin mahad celinayaa.